ciyaaryahan Ustuwan ayaa maanta ka soo caanbaxay magaalada Muqdisho oo soo gaaray magaal xeebeedda Barawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana halka uu ka soo jeedo Ustuwana oo ku dhashtay magaalada Barawe. Ciyaartan oo eed mid lagu soo dhaweynayaa ciyaaryahankii weynaa Ustuwana oo dhowaan ku maqnaa muddo safar caasimadda dalka Soomaaliya oo maanta soo gaaray caasimadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan, Ustuwana ayaa noqday ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee markaasi garoonka kubadda cagta ee degmada Barawe. Ustuwana ayaa ciyaaruhu bilaabay 2007 ilaa 2008 dhexayso. Ustuwana ayaa noqday ciyaaryahan u dheeri jiray naadiga Hegan. Kooxda Hegan, Ustuwana waxa uu ku soo biiray 2009. Ustuwana ayaa ka qayb galay ciyaarihii gobolada Soomaaliya oo lagu qabtay Garoowe 2010. Marka laga soo tago ciyaarihii gobolada, Ustuwana ayaa naadiga Hegan la qaaday koob horyaal 2015. Kusimaga madaweynaha waana guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Cali Said Fiqi iyo mas-uuliyiin kale ku qayb galay kulan ciyaareedlanka waliban ciyaartan dhahaytay lama kooxood oo ku dhisan degmada Barawa oo la kashaal magacaabo Dayahayo Saqawdiina. Ciyaartan oo la kaxoojiyo isdhexgalka bulshada koonalanka qaaday nabadda degmada iyo waliba ku qayb galay taageerayaal tiro badan oo mid walba taageeray lamada kooxood mid ku mid ah waliban saasaataw daawadowka ciyaartaha u qayb galay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada Barawa iyo mas-uuliyiin kale. Lamadii kooxood ka ciyaaray garoonka iyo habandhankii ciyaar eedan faylay oona sagaalankii dagag ciyaarta dareertay wargoolan isku dhalina waana ka dhammaatay ciyaarta bareeja. Way banantaasi kurada Longudubay Regora meelaaseyna guuliya karati kooxda Saqawdiin ee magaalada Barawa. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Cabdiqaadir Nuur Siidi ayaa bogaaday ciyaar faylahaantun yahay bandhigga lamada kooxooda. Wahadni alcaalam kullum. Farax raay geeg intii koobka intii laha dhigkaa meel ree koobkii laha dhigki guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Professor Cali Saciid Fiqi usi geeg meel ree koob intii geeg meel koobkaas meel ree ka tartamaan lama kooxood meel ree kooxda meel ree Dayax iyo kooxda Saqawdiin. Hadda guul meel ree lama koox meel jiraasab. Waa fleer halayti laakiin ma ila raayay hadda way ka faraxsanaa lamada kooxood inta meel ayar fayla ka barnikeen guddoomiyaha ka hadal doonaan soo dhaweyn leeyay marka meel ay kooxda Saqawdiin kulay taba maadaama difoosiya beledkaada ka dhalatay halka korti wala ka barati geediina ka toosdi ciid al adha al mubarak way ka lena meel raayay insha Allah taala fala tafadhal mashkura wa mahjura professor Cali Fiqi insha Allah. Kusimaha madaxweynaha waana guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Cali Said Fiqi oo qaban qaabay koobka nabadda yang hambalay lamadii kooxood ee yar faylahaanta ka bandhigay garoonka Bilownaga Dr. ee degmada Barawe soo ka dhiri geliyay intee isdhexgalka bulshada la hoojiyay. Maanta munaasabadda koobka nabadda ee lagu qabtay magaalada stadiumkan oo aniga Bilowni ku dheeli jireen oo yar maaragtay waxa farxad iyo in maanta Bilowni qurux badan laba koox ay isugu yimaadeen si sharaf leh iidoon dagaal jirin buuq jirin Bilowni fiicanna tusiyeen annagana aan ku raaxaysan oo taas muhiimad waa waa maalin iid maalin farxad waxaan rabnaa Bilownigan kubadan ciyaarteeda waa isdhexgalka bulshada dadkiina isdhexgalaan ay walaalowaan ay mataqaana deegaankooda horumarkiisa ka shaqeeyaan mar sidaas darteed ayaan u qabannay koobka inta joogto dhan oo madaxda sharafta leh meesha joogto dadka kasoo qayb gal dhan waa idin salaamayaa waxaan leeyahay iid wanaagsan qolada ku guuleysatayna waxaan leeyahay guul inkastoo oo maaragtay aan rabnay ciyaarta in lagu kala baxo rigoor la'aan laakiin waxaa dhacday rigoor inaad ku kala baxdeen nasiib waxay noqotay qoladan maad Saqawdiin inay guuleysato qolada Dayax laga guuleysto marka waxaan leeyahay guul iyo iid mubaarak wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waliban lamaadi kooxood meelaasay yaar faylaanta ka muuji laka gadoonsiiya abaalmarina meelo kooxdii guule karatay laka abaalmaray koobka nabadda.